tani waa taariikhda runta ah ee ninkii la oran jiray ciise kaa soo jiray 2000 sano ka hor ma garan karayna xaqiiqda ku jirta ciise sida ciyaalku ku heleen laakiin waxaa dhacay mid la mid ah sida tan oo kale qof ma ka arkay sidoo kale aniga adiga umalayn maayo haye inna keena waxbayga ma galin binaamin runtii waxaan u malaynayaa in ciise ilaa soo diray hata sababta wuxuu sameeyay mucjiso waxay noqon kartaa sixir haye maxaa kale ku fasiri kartaa bal eeg iyo eeg uguma na haboon inaan fasiro mucjisadu waa wax la yaab leh oo ilaa kaliya sameyn kara waxaad leedahay in dhoolayaashu arag uu soo celin waxba kama rumaysan erayadan waan aamini saara maxaad ka samaynaysaa halkan waxaan ilaawinaan dameerkayga wax cusiyo markaan maqlay ninkoo ka hadlaya ciise waxaan rabay inaan ogaado waxaad sheegayseen maxaad ka garanaysaa ciise in badan ayaan aqaan ayayday ayaa taqaanay hooyadii maryan iyada iga sheekaysay sidii uu u dhashay wax kasta waana taariikh xiiso leh maryan waxa ay ahayd gabar yar oo ku nooleed naasareed lamana qabin laakiin waxay u doonaleed nin la oran jiray yuusuf maalin maalmaha ka mid ah ayaa ilaah wuxuu u soo diray malakul jibriil abbaqin maryanay waayo ixsaan baad ilaah ka heshay waad uuraysan doontaa oo waxaad umuli doontaa wiil oo magaciisa waxaad u bixin doontaa ciise sida waxaan ku ahaan bikrad baan ahay nin weyn buu ahaan doonaa oo waxaa loogu yeeri doonaa wiilka ilaaha ugu sarreeya boqortooyadiisuna weligeed ma idlaan doonto malagu ma bajiyey maryan hadduu malagu ii yimaado runtii waan baqi lahaa markii kale maxaa dhacay ogaada dhammaan nimanka reer nasaareedow dowladdiina waxay soo saartay sharci inay nimankoo dhani aadaan magaalooyinka ay ku dhasheen si ay isu soo quraan ma fahmaysaa waxay magacyadooda waraaqad ku saxiixeen dabadeed yuusuf wuxuu maryan u kaxeeyey ilaa iyo beytlaxam meeshu uu ku dhashay markay gaareen beytlaxam magaalada aad bay u buuqsaneed oo meel kasta way buuqday meesha kaliya oo yuusuf loo helay inay ku hoydaan waxay ahayd xerolo halkan oo kale haa halkan oo kale oo habeenkaas waxaa dhashay ciise buuraha xerada agteeda waxaa joogay adijoyaal waxayna ilaalinayeen idahooda oo isla markiiba waxay arkeen malag maanta waxaa magaalada daa'uud ku dhashay badbaadihiina masiixa rabbiga ah adijirayaashii waxay ku degdegeen inay arkaan ilmaha ma wax dhici kartaa inuu qabaal dhex jiifay waa inay dhex dhigaan sanduuq sida sanduuqan oo kale oo aan u isticmaalo si aan ugu cunto siiyo dameerkayga markuu dhashay kadib maryan iyo yuusuf waxay u qaadeen ciise macbudka ku yaal yeruusaalem waxayna la kulmeen nin ninkaasoo dhab ahaan ilaah u jeclaa oo la oran jiray simcoon rabbiyow iminka addoonkaagu nabad ha ku tago sida ereygaaga quduuska ah u dhigayo ilaah wuxuu simcoon u ballan qaaday inuu noolaan doono ilaa uu ka arko ciise oo indhahayguna waxay arkeen badbaadintaada ilmahan waxaad doortay ilaah oo labadiinnuba barakaysnaada ciise wuxuu ku koray doorashadii ilaah isagoo u dumbi dhaafaya qof kasta meel kasta ay joogaan iyo wax kasta xun oo ay sameeyeen oo ku fikireen oo sheegeen oo ah waxyaalaha ilaah ugu yeedho dembiga horta ciise wuxuu ahaa ilmo hadda wuxuu yahay nin ma uuna dhallinyaro soo marin xaqiiqdii wuu ahaa ayeyaday ayaa ii sheegtay markuu ciise 12 jiray inay maryan iyo yuusuf u qaadeen yeruusaalem ciise wuxuu aaday macbudkii wuxuuna la hadlay dhammaan madaxdii iyo macallimiintii ayaa ilmahan dhalay su'aalahan weydiina isagu wuxuu ka yimid naasaret waxaan moodaynay inuu na raacay fadlan u dambi dhaaf khiiradiisa
دوادنا عيسى والدك يسوحو أصور راعي عقلك وحو نقوكور السحيك مدله إستغا سوو بصو عدارو توحا كستا وإلا مالنا يا عيسى آذي إنو سو أركو إن أديركيس يوحانا بابتيسكا يوحانا وحو بابتيسا ييددكا إيغو دونا يي إنا إله أديعان مالن تاسنا وحو بابتيسا عيسى halkaas joogeyna waxay samada ka maqleen codkii ilaah ilaahna wuxuu yidhi waxa tahay wiilkayga aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay haye muxuu sameeyay dabadeed wuxuu bilaabay socdaal magaalo ka magaalo isagoo baraya dadka wax ku saabsan ilaah haye nabad Iisa wuxuu ku noqday Nazareed oo ahayd meeshii ku koray maalin ayuu aaday macbudka markaas ayaa odayaashii waxay ka codsadeen inuu akhriyo in kamid ah qorniinkii buugga ilaah qaybta kamid ah kitaabka oo ciise akhriyay waxay ahayd qorshaha ilaah inuu soo diro ciise si ay dadka oo dhan ula noolaadaan ilaah weligood ruuxi rabbiga ayaa dushayda ah wuxuu ii doortay inaan war wanaagsan u keeno masaakiinta wuxuu soo diray inaan sii daayo kuwa xiran oo aan arag u soo celiyo kuwa indhaala inaan xoreeyo kuwa la cadaadiyo oo aan ku dhawaaqo inuu yimi waqtigii rabbigu dadkiisa badbaadin lahaa qaybtan ka tirsan qorniinka ayaa run noqotay sida aad u maqasheen iyadoo la akhrinayo qorniinkii waa rumumay laakiin masiixu kale buuxin karaa balanka sidee ku ogaan doonaa laakiin waxaa jira taariikho badan Iisan wuxuu aaday xagga Bata Galiili. Hore u riixa doonida xagga moolka. Adiga iyo saaxiibadaasi daaya shabaga aad kaluun qabsataane. Oo sayidow, xalay oo dhan ayaan aad u shaqaynay. Oo waxba maanu qaban. Laakiin haddii aad sidaa tiri, waan sii daynayaa shabagyada. Yacquubow! Yohanow! Yaqubow! Yohanow! Diyar garayto nido oo kacan yar nasiya! Naxsada! Idin maa uun karayno, kamaa yaga dhu. Waxaan u maleynayaa markaas dabadeed inuu Butros fahmay inuu Ciise yahay wiilkii Ilaah. Laakiin Butros wuu baqay sababtoo ah waxyaalo badan oo qaladaad ah ayuu ku sameeyay noloshiisa. Mana uu garanaynin sida uu midka quduska ah oo awooda leh sida Ciise oo kale uu ku aqbali lahaa isagoo dambiile ah. Iga tag macallimow. Anigu waxaan ahay dambiile. Ha baqin. Waxaa ay fiican inaan tago. Haa, ani waan soconayaa. Anigu sidoo kale. Nabadeynta dambe. Xageed jirtii Benjamin? Dibadda ma ula baxday saaxiibada? Aabe haa. Kaleeb muu joogay? Aabe haa. wax badan ayaa kuu sheegay ma raba inaad la socoto wiilkaas laakiin aabe waad garanaysaa aabbihiis inuu rumaysan yahay taariikhda waalada ciise maxay xun tahay taasi waxaan rumaysannahay inuu ilaahay loo soo diri doono boqor awood leh saaxiibka aabbihiis wuxuu rumaysan yahay qofkii xerada ku dhashay inuu yahay boqorkaas wax macno ma leh laakiin malaha kaleeb aabbihiis uu saxan yahay maya Benjamin ma raba inaan mar kale ka wada hadalno
mudane ha iyo ninka aan xaq lahayn oo fikradiisa oo isaga ha u soo laabto rabbiga oo uu u xariisan doonaa isaga waayo isagu si buuxda ayaa u cafinayaa idinku farxad ayaad ka dhargi doontaan oo nabad ayaa uu idinku hoggaamin doonaa dhageysta ma maqashan waxa dhacay anaa halka joogay maxay sheeg Iisu wuxuu ku jiray macbudka isagoo dadka baraya jacaylka Ilaah oo guduhuna buuq bay ahayd oo xataa dibadda dad ayaa ka buuxay qof kasta wuxuu rabay inuu arko isaga Iisa waan ka barayaa ibad badi gabadheeda kaliya mudana in xariiso iyadu waa 12 jir wayna dhimanaysa fadlan isoo raac jeer isoo waan ka xumaa iskada isaga yeey rusoo Iisa gabadhaadi way dhibatay macalinka hadibin habaqin rumayso oo iyadu way ladnaan doontaa ma rumaysanaysaa iyadu way bogsan doontaa sidee ma rumaysanaysaa walla yaabay yartoy saraka si waxa cunto wayab runtii may dhacday runtii way dhacday mana aadan moodeynin inay jiratay abahay wuxuu yiri inuu ciise leeyahay saaxiibo kuwaas wax yar xun sameeyo wuxuu yiri waa koox tambileyaala waa run laakiin ciise wuu jecel yahay wuuna ilaaliyaa qof kasta waxbana ma aha ku yahay abahay ayaa ii sheegay nin oo dhan jiray Matayos oo canshuur ka qaadi jiray dadka soo galay magaalada isora Matayos wuxuu ka mid yahay 12 rasuul ee Ciise doortay waxay yihiin saaxiibadiisa ugu wanaagsan meel kasta ayay isaga u raacan iyagoo ku caawinay inay dadka baraan Ilaah waxaa kale oo jira Simon oo la yiraahdo Putros Andros, Putros walaalkiis. Yaquub, Yohana, Filipos, Bartolomeos, Dabcan Matayos, Thomas, Yaquub kale iyo Simon kale. Yudas oo ah Yaquub walaalkiis iyo Yudas Iskariot. Sideedu wada xasuusatay? Aad buu aqli badan yahay. Saayadu malaynaysaa, sababtoo waxa tahay doqon. Adigu waxa tahay doqon sida dabeerkaaga qalay. Iyada waa saaxiibaday xoog leh. Iyada waa xoog leh. Waayo. Iskada iyada. Arr, yaa qaban kara. Adiga. Dila. Haya, ku dhaca. Sasa. Dadi. Ladir. Ladir. Dil. Haya. Naasiyada. Waxay xanuuni doontaa haddii aan la nadiifin. Maxaa dhacay? Wuu dagaalay. Kuma weydinin leeyaa? Iga raali ahow. Waxaan la dirirey kaleem. Waxay ka hadlayaan Ciise. Kulligood waxayna ku kulmaan markasta xeerada saara. Sidaan kugu sheegay ma jiro erey wanaagsan oo ku saabsan Ciise. Isagu ma aha boqorka iyaga, mana ahaan doona waligiis. Laakiin aabe, waxaan malaynayaa inuu yahay wiilka Ilaah. Intaas ku filan. Maxaad u dhibaysaa wiilka? Ma dhibay isaga. Laakiin waxa macna ma siileh. Waxaan maqlay inuu gacan galiyo ku dhex jiro kuwa loogu yeerayta Ciise. Haddii taas run tahay, waqti dheer ma sii raagayo qalqalkiisa. Jeclow cadawgaaga.
وانا قصة ما يكوي ذن عب ودعي يكوي ذن هبارة وأتو كذا كواني ذن آمنين حدي قف كادر بحو هل دبن كان كلانا أدو و هدي وقف كرك أكاقة تو شارك أجن وقدر سيكي وحكابر يا و هدي قف وكاقة تو واحد لا ذهاي هوي دي سنة واحد مركلة لا وقبضت كاكلة واحد جعلان له دين يجون وكو غبتان واحد شعلة إنك إنا نقعدو ما هو مالنا سأينو يا هاي مسيحة؟ محو أجي إذا مركو لها مسيحة؟ وحيك قهلين معبدك مسيحة واكين لا بلمي كالا يا راعنا يا سقا ما وين عن طفي عن أهين؟ ما عرفت معجسين كعيسى سمي ووح عادو هذا قلان رميسانو وحو لا صاحبي عن شرق ضياشي يدن بلياشي تيو نينكن النبي آن لها سقو قرن لها إذن أكتن إيتها إيتها ونسا سقو قرن لها نلوش تنبي غالي ويكون نوش وان قرن يا عدا إيتها سيمانو بلان وحكوشي أغو وحجر لبن نو اللعك غبين اللعك ما هي مد وحاوكو غبيشن بغول الدينار كان كلانا كنتون مد كون نو كروايين ويعيشو هادبا إساقو داي لبادبا كيبا أدو جعلان يا إساقا وحنو ملينا يا ميتك انت بدن لو عافية واد قمنت هاي واد اركتها ناكتن وحن سوق اللي يقولي قاقا ايما سيني بيان عقا يكوم ايدو ولي بيذن تي عقا يكوم ايدا المدى اذا اي كوغل جسي تيمي هيدا اذيكو يقوم باد مرحبيني دونكشو لكن يدو انتي انك ايمي كما يجوك سنيني عقا يكا دونكتو اذيكو ايما ذنك ايني سليد ان مدى حيكا مرسدو ولي بيدو وحي عقاي كسلي دي سي عذر وحان كوي شغيا جعيل كيدا وين وحاو موجينيا إن العفية دن بغيدي بدنا لكن كو كستاء وحير لو عفية وحو موجيا جعالير دنبيه ذا ذي ولا قاعد فيه. يبغوا قط ما دافع كره. صرت كلمة. إيمانك هذا ياك وتبادية أنا بتكتب. فضلا سرقي قات. قرب كيجا. مسيحه. واتن واكن ونبيتي وصورة قل. هل كانوا إيمانيا فيريا. بيريا يا بحسي وابور كيسو بيرتو. oo intu badarka firinay qaar waxay ku daateen wadada oo waa lagu tuntay oo shimbiraha wada ayaa kala boobay qaar waxay ku dhaceen dhul lagxan leh oo markay soo biqleen ayay engegeen waayo qoyaan meesan haysan oo qaarna waxay ku dhaceen qodxo oo qodxihii ayay la koreen oo way mudeen oo qaarna waxay ku dhaceen ciid wanaagsan oo geedihiina way koreen oo miro dhaliyeen boqol habuuq midkiiba waa midaan waxay ka dhigan tahay misaalku abuurka waa erayga ilaah abuurka ku daatay jidka dhinaciisa micna ahaan waa kuwa maqlay erayga laakiin shaydaan ayaa u yimi oo ka qaaday furinta qalbiyadooda si uu uga hortago inay aaminin oo badbaadin abuurka ku dhacay dhulka dhagxaanta la micna ahaan waa kuwa maqlay farinta oo si farxad loo aqbalay
لكن يجو حد دمله وحس أمين مدة جابن عمرك وقت امتحان كيل جاري ووذا دعان أبوك يكون عارلك قد حنتها وأكو مغلي لكن والولدة هذا تنماذا يرى هذا أيهري أعجي عمره هذي ما ينبسلان عمره كده عيد ونكسن وحكي دقيني يكون مغلف فرنت أوله قلب ونكسن أو هنوسن أو يجوا أتكستان إلى عمره كده ليان أني قطن بانو باهنا هاي وهاي مسقيم هادو ناتانو ناتانو ماما قش عيسى وسوس عدا ما وحوي مانا يا هلكن وسوس عدا ما قال هذا ملك بحسن إن كنا وانكحوا معي بين يامين اي عفي سيدو فضلا ضد كان اسكدر سيأيو آذان تولو ينكا يو بيرها هالكنا او اي عنتو يهو يو وهلان ميشاني وميل عدلو اه اذيقا قد هذا سي وحي عنان لكن وعان هاي نوشين كبس يلا وكالون waxa barakadeysan adiga rabbiga ilaahayaga boqorka arshiga oo kibis inaga siiyay inaga dhulka waa mucjiso حاجتكم مخنيت اب وانا كو شيغر هنتا دمانو حنادنا ان سو ارغنا عيسى سبب انا قولي مره ما يسنن حتى انا كو اركين دهيغا انت تطبط كو فلان اي وحو كسمي لبا كلوني دور كبسوت يا غرنا يونتا مالها وحو يهي مسيح رنتا اه
هب اللابن إن أتفكر ذا هوال ولا رمي ستيد. محاو سمينا. محاي قرار لذو ليهن استداد فسرتا إيجا ربك إلهة أكو جعلو قلبك أكا نفس هذا إيو حوق هذا دن إيو مسكح هذا دن ودرسك أكا نسد نفس هذا وجعلو واد قمانتا هاي استداد سمي أول نولان دون تا كما درسك إيجا بربا واحد جرينيكا تغي يروساليم أو سعودي يريحو أو توهو أيا ويرارتي أو انتي فرتينو ديلين أيا يساقو بسي سكتاقن waxaa dhacday inuu nin wadaada meeshaas imarayay oo markii uu ninkii arkay ayuu wadada dhinaca kale ka maray sidoo kale nin laawiya ayaa wadada soo maray oo intuu tagay oo ninkii eegay ayuu wadada dhinaca kale ka maray laakiin nin reer Soomaaliya oo wadada ku socdaalayay ayaa ka dul yimi oo markuu arkay isagii ayaa waxa qalbigiisa ka buuxsamay naxariis isagu waxa uu tagay ninkii wasaladii khamri kaga shubay nambarkii oo calal kaga duubay kadib xayawaankiisii ayuu saaray oo waxa uu keenay meel makhaayad halkaas oo uu ku dhaqaaleeyay maalintii xigtay waxa uu siiyay makhaayadlihii 2 dinaar oo waxa uu isagu sheegay inuu dhaqaaleeyo ninka oo waxa uu yiri markaan soo laabto ayaan ku siinayaa waxa leeyahay wixii kaaga baxaa oo mid keeba saddexdaas deris ahaan ula macaamila ninkii tuugada weerartay mid ka isaga uu naxariistay adiguna sidoo kale samee haalnina caruurta reeriyay inay ii yimaadaan hana diidina waayo waa kuwan kuwa la boqortooyada ilaah runtii waxaan idinku leeyahay kuwa laki aanu aqbalin boqortooyada ilaah sida ilmo yar oo kale meeshaasi ma u geli doono oo kuwa laki ku soo dhaweeyay ilmahan magacayga wuu soo dhaweeyaa oo kii soo dhaweeyayna wuxuu soo dhaweeyaa kii soo diray waayo midka dhammaantiin dhexdiina ugu yar ayaa ugu weyn waa maxay waxa dhacaya maxaa soo dhacay cisii reer nasaareed ayaa halkan maraya ciiso adiga ina daawudo in xariiso aniga malaha uu samayn karaa wax kale way ila tahay miyaad u malaynaysaa inuu caawin karaa wuu awoodaa miyaad aragtay isagoo mucjisooyin samaynaya maxaad iga rabtaa inaan kuu qabto waxaan rabaa inaan wax arko oo wax arag iimaankaaga ayaa ku bogsiiyey waan arki karaa وانا اركي كرا سيدو وايستغي مخو نين كاس جيت كو فوليا اسقو اد بو غابني هي ومارك كر بغسو سو دك سخايا سو وايو ما تكوري غا ايان جوغيا ما كوري غيغا وخا لو مرتي غادا كوري عشر يا توني كوري dhegayso waxaan siin lahaa galabar waxaan lahaa masaakiinta oo haddii aan qof qiyaaneeyey waxaan u celinayaa afar laabkeed أنا ما أمني عشر قادر عشر دي سيتي ببحرية سورة قرمة
maanta guriga lagu xatimid badbaadin waayo xitaa ninkani waa ina Ibrahim wiilka aadanu waxa uu yimid inuu badbaadiyo kuwa lumay. Dhegeysta, waxaanu tegaynaa Yerusaalem oo wixii nabiyadu qoreen oo ku saabsan wiilka aadanaha ayaa rumoobi doonaa. Isaga waxaa loo dhiibi doonaa qurumaha kale oo way caayi doonaan oo way ceebayn doonaan oo candhuufayn doonaan. Waa la karbaashi doonaa oo la dili doonaa, laakiin maalinta saddexaad ayaa la kicin doonaa. Nabad, Sara. Nabad, nabad. Wariya, halkan wax kala duwan ayaa jira. Haa, Sara dameerkeedu baxsaday. Ma baxsan, qof ayaan u fasaxay inuu isticmaalo. Yaa ka qaadan lahaa dameerkaaga khasaare ah? Macallimow, ku amar xirtaada inay aamusaan. Waxaan idiin sheegayaa haddii ay aamusaan, dhagxaanta qudhooda ayaa qaylo bilaabi lahayd. Lix, toddoba, sideed, sagaal, toban, koob iyo toban, koob iyo labaatan, laba iyo labaatan, saddex iyo labaatan, afar iyo labaatan, shan iyo labaatan, lix iyo labaatan, toddoba. Way qoran tahay gurigayga waxa uu ahaan doonaa guriga salaada, idinkuna waxaad u beddesheen hoyga tuugada. Ma intaas oo kaliya? Idegeysta, armaliyadan miskiinta ay waxay ku riday in ka badan kulligiin, waayo kuwa kale waxay ka bixiyeen waxa ka haray taajirnimadooda. Laakiin iyada oo ah masaakiin, waxa ay ku riday wixii ay ku noolayd. Macalin, waanu garanaynaa in waxaad baraysa ay saxiyeen. Waxaanu garanaynaa in adigu wax dan ka gelin bini aadamka, laakiin waxaad bartaa runta ku saabsan doonista ilaah ee dadka. Noo sheeg, musharcigeenna ayay ka soo horjeedaa inaynu canshuur siino boqorka. Ka taxadar biyo, wuxuu doon inuu qaacimo. Ii dhiib hal dinaar oo lacag ah. Xoogaa lacag ah. Kuma magac ahaan iyo muuqaal ahaan ku qoran? Haddaba u geeya Kaysar wixii Kaysar leeyahay, ilaahna siiya wuxuu leeyahay. Haye, maxaad u jawaabaysaa? Sa Butros, maxaad u malaynaysaa inuu sameynayo? Waxaan u malaynayaa inuu iibsanayo cuntadayda kormarida. Waxaan aad u doonayay inaan idin la cuno cuntadan kormarida inta aanan salcin.
waxaan idin sheegayaa inaanan mar kale cuni doonin ilaa macnaheeda u buuxa laga bixiyo boqortooyadii la ah. Waxaa barakadaysan adiga Rabbiga Ilaahayaga ah, boqorka dunida, kan miro ka keena geedka. Tan qaata oo wada qaylsada. Waxaa barakadaysan adiga Rabbiga Ilaahayaga ah, boqorka dunida, kan kibis inaga siiya dhulka. Kani waa jirkayga oo idinka laydiisiiyey. Tan u sameeya si aad ii xasuusataan. Koobkani waa axdiga cusub oo ku jira dhiiggayga, kaasoo idinka laydiin daadshay. Laakiin ogaada, kani gacan gelinaya gacantiisa way ugula jirtaa miiskan. Runtii waa in wiilka aadan u hudhintaa sida Ilaah u go'aamiyey, laakiin hog waxaa la ninkisa gacan gelinaya. Sayidow Maaniga! Ma dhici karto! Maanigaba ma samayn karo arrintaas oo kale. Magacu waa Todo waana kelinka la sheegaya. Keebu noqon doona. Sayidow, anigu waxaan diyaar u ah inaan xabsi kula galo oo aan kula dhinto. Waxaan ku sheegayaa Butrosow, diiqu ciyi maayo maanta inta aadan saddex goor idafirin in aad itaqaano. Odayaashii waxay soo saareen qorshahoodii. Yoonataan, waa maxay waxani? Kan la yiraahdo boqor boqortooyadiisu waxay ila muuqataa mid aan raagayn. Hadda waxay soo gaar warbixinta odayaasha. Mid ka mid ah raggii la socon jiray Ciise oo la yiraahdo Yuudas Iskariyot ayaa wuxuu kula heshiiyey inuu gacan geliyo. Sidee bay u ogolaysiiyeen sidaa oo kale? Mana qaadan wax badan oo wuxuu qaatay qadaadic sodon ah. Caawa, way doonayaan inay Ciise qabtaan oo xiraansi uusan u baxsan. Ma dhici karto. Yudaso. Adoon kasho ayaad ku gacan gelinaysaa wiilka aadanaha. Sayidow, seef ma la dhacna? Kaalay oo xidhaysaga. Inta hayno joogto. Mucjizo. Ma inaad aniga ila timaadaan baa seefaf iyo budad sidaan mid sharcilaawo ahay. Waxaan maalin waliba idinla joogaa macbadka, iskumana daydaan inaad xirtaan. Taanise waa saacaddiinni ficilka. Waqtiga xoogga gudcur ku talinayo. Xidha isaga! Adigu ma nabadbaadin doontaa annaga boqorka weyno? Adigu ma nabadbaadin doontaa? Ninkana Iisuu la socon jiray. Naag yahay, xitaa ma aqaano. Iyagoo wada socdaan ag. Adiguna ka mid baad tahay. Laakiin anigu ma ahay.
shiku kuma jiraa inuu ninkani ciise la socon jiray inta ka soo koosay wuxuu yahay reer galiili iska tag anigu ma aqaan waxaad idinku ka hadlaysaan Natanow waxa dhacay Binyamin Ciisa ayaa dhibaato ku dhacday inna Maria aanu yeedna saaxiibadeen kuma kugu dhuftay bal qiyaas si sheek kan marka xiga kugu dhufan doon Jochia ayaa leeyahay horkeena gudiga isaga saxo noo sheeg adigu ma masiix baad tahay haddii aan idii sheego ima aaminaysaan oo haddii aan idin su'aalana iiga jawaabi maysaan laakiin hadda kadib wiilka aadanuhu waxa uu fariisan doonaa gacanta midig ee ilaah weyn adigu marka ma tahay wiilka ilaah adiga yiri inaan ahay ayaa awoodaysiin ninkareeto kuleeytaas isaga wadan ayaa isaga awoodaysiin isaga wadan annaga wadeena ayaa maqalay waxa uu yiri waxaanu geeyneynaa isaga bilatos ha ha isaga isaga annaga annaga baa wareeyaa isaga waxaa loo gaxay pontius pilatus waa nin kugu naxariis xun madaxda Rooma oo dhan wuxuuna dilay 10,000 qof oo ku daldilay isku tallaabta maxaad halkan ka soo doonteen saacadan subaxnimada ah waxaan soo qabannay ninkan oo dadka iyaga rogaya isagoo qalalaasa ka abuuray suuqa macbudka maxay noqon doontay qaabtiisu xukun isaga anigu ma arko sabab aan ninkan ku xukumo waxaan ku helnay eed isaga oo iyaga u sheegaya inaanay canshuur siin boqorka isaga oo isku sheegaya masiixa boqorka boqor adigu ma boqorka yuhuuda baad tahay waa sidaasi aad tiri wuxuu ka dhex bilaabay galiilii iminkana halkuu yimid galiilii ah ninkanu ma reer galiilii ba xaaladaas waxaan ku wareejinaynaa herodos isagu weli yerusalem ayuu dhex jooga u geeya herodos ayaanahay baa tiri waa kuwa maa kuwaad xirtaada ku sheegtid
kuwa badan ayaa sheegay inaad mucjisooyin samaysay. Wax ma ii samayn kartaa? Sayidow, isagu wuxuu ku qaldahayay dadka oo dhan, isagoo isugu yeeraya boqor. Ma ninkan baa boqor ah? Adiga boqoraw, aad ugu dhufo isaga. Bilaatoos ku celiya isaga, kana waa gobolkiisa. Ninkani wuxuu dhimasho ku galabsado ma uusan samayn. Haddaba anigu isaga waan karbaashayaa oo waan iska sidaynayaa. Adigu waxaa kugu qasabaa in aad xafladda ciidan nin noo sidaysid. Noo sida annaga Barabas. Barabas. Ha, Barabas. Oo kanna ha tago. Ha, haddana sii annaga Barabas. Hala qodbo isaga. Ha, hala qodbo isaga. Adiga iyo adigu isaga karbaasha. Simon Kirer Kunai Mudane. Halkan joogso. سامح يا ربو وايو يغو كرمايا وحاي سميني كو كلو بدباتشي حيس بدباتشي سغا ha adigu isbadbaadi hadii aad masiixa tahay ha ka soo tag isku tallaabta na tus mid ka mid ah mucjisooyinkaaga kaga
waxaa ku qoran boqorka yahuudiga hadii ciise yahay boqor maxay sidatan ugu galayaan isaga ma garanayo Yonatan ma u malaynaysa inuu gacmahaaga ayaanu dhiibayaa ruuxayga waxaan macallinka u diyaariyey qabri ee ii fasax inaan qaato jirkiisa waad qaadan kartaa nacafi annaga anagu waxaanu raacaynaa jirka rabbigeega waa idin caawin doonaa laakiin dhaqsada sabtidii ayaa soo dhow karo inaanan mar kale ciise arkayn wax yari suga ma xasuusataan wuxuu ciise yidhi oo in badan ku celceliyey maxay waxaan xusuusanahay in ciise yidhi saddex cisho kadib ayuu noolaanayaa mar kale idinku maxaad ka nool ugu dhex doonaysaan kuwa dhintay halkan ma joogo laakiin waa la sara kiciyey xusuusta waxa uu isagu idinku yidhi markii uu galiilay dhex joogay wiilka aadanuhu waxaa loo gacan gelin doonaa niman xun oo isku tallaabta lagu qadbi doonaa oo maalinta saddexaad ayaa la sara kicin doonaa dhegaysta dhegee waa la dhagaajiyey waanu galnay oo jirki rabbigeennuna ma oolin waa la qaaday oo laba nin ayaa noo muuqday malagyo ifaya sida qoraxda oo waxay nagu yidhaahdeen maxaa ka nool oga dhex raadsan kuwa dhintay waa run
warwaa maxay waxa kan maxay ka hadlayaan yaa soo arkay halkaas bay joogeen idinku taga oo soo arka qabriga uu madna rabbigeenu waa la qaatay butrasow naamin anaga Wadab rabbiga wala sarakiye isagu wuxuu muqdisimon anagu isagu ma aan garanayn ma aha wadada korkeeda laakiin marka kibista jabiyay kadib ayaanu garanay emos wayob sida halkaas u tagi nabadi haadi la jirto محل أربوش انتهين محيشة كيادن وقلبيادي انو ابو جران فيريا عاقا هايقا ايه قعما هايقا او اركا اينان انيقاي اهي اتابتا او وادوغان دونتان وايا الروح ايقو مالا هنجري لفوسيدا دو مالاين ايسان كو انو نوا وحياليها انو دو كلها اللي انتان ادن لجوغي in wax waliba oo aniga ugu saabsan oo lagu qoray sharciiga Muuse iyo qoraalada nabiyada iyo zabuurada ay rumoobaan waa sidan sida qoran Masiixu waa inuu silcaa oo uu ka sara kacaa dhimashada maalinta saddexaad oo magaciisa farriinta toobad keenista iyo cafiska dambiyada waa in lagaga wacdiyaa quruumaha dhammaan laga bilaabo Yerusaalem markii kaaleebigu yidhi Ciise waa wiilkii Ilaah ma aanan rumaysanin laakiin tabadeed ayaan arkay mucjisooyin la yaab leh oo Ciise sameeyay oo waxaan dhageystay isagoo wax ka baraya jacaylka Ilaah oo waxaan kalaan arkay Ciise oo dhibaatooyin badan lagu sameynayo waxaan arkay iyagoo dilaya waxaan arkay iyagoo ku qadbaya isku tallaabta waan arkay isagoo dhintay waxaan arkay isagoo jidhkiisa la soo dejiyay oo la qaaday laakiin ismaan oran mar labaad baad arkaysaa Ciise laakiin tabadeed waxyaalo la yaab leh ayaa dhacay oo Ilaah ballankiisa uu ilaaliyay wuxuu ballan qaaday inuu mar labaadna soo celinayo isagoo nool oo wuxuu nagu yidhi markaan rumaysanay in Ciise yahay wiilka Ilaah oo u dhintay daraateen hadda iyo weligeenba isaga ayaynu la noolaan doonaa waan ku faraxsanahay waayo waa sidaan samaynayo yaa waa taariikh la isku raacay oo run ah waad daawateen waad la yaabteen idinka iyo kaaleeb yoel naathan iyo binyaamin ku yahay ciise waad imaqasheen markaan doortay inaan rumaystay inuu ciise yahay wiilka ilaah inuu ciise igu dhex noolaado hadda waa waqtigaad aduu dooran lahayd ma rabtaa inaad weydiisatid inuu ku cafiyo hadda jawaabtaadu waxay noqon kartaa ma garan karayo ama waxaan rabaa inaan horta u sheego hooyada iyo aabbahay ama hadda diyaarumayhi ama jawaabtaadu haday tahay haa waxaan rabaa inaan weydiisto ciise inagu dhex noolaado waxaan rabaa ciise inuu iga cafiyo dembiyadeedii waxyaalaha iga xumaa oo aan sameeyey oo aan idhi oo aan ku fikiray waana inaad u sheegtid inaad rabtid inaad la noolaatid weligiis iyo weligiis markaad dooratid inaad tidhaahdo haa waxaad ilaah kula hadli kartaa erayadaada ama salaadda ceenkan oo kale ah ilaah weynoo waxaa rumaysanahay inuu ciise yahay wiilkaagii waad ku mahadsantaa ciise inuu ku dhintay isku tallaabta dhammaan waxyaalahaygii xumaa oo aan sameeyey oo aan idhi oo aan ku fikiray fadlan iga cafi dembiyadayda oo waxaan ku weydiisanayaa inuu ciise ila jiro oo igu dhex noodaado weligiis igu caawi inaan noqon karo qofkii aad doonaysid waad ku mahadsantaa jawaabta salaadayda miyaa jeceshahay inaad sidan u tukatid hadda haddii aad tidhi haa aynu la wada hadalla ilaah waxaan u tukanayaa si tartiib ah waana iga dabadhihi karaysaa eray eray ilaaha weynow waxaan rumaysanahay inuu ciise yahay wiilkaagii waad ku mahadsantaa ciise inuu ku dhintay isku tallaabta dhammaan waxyaalaha igu xumaa oo aan sameeyey oo aan idhi oo aan ku fikiray
badlan iga cafi dambiyadayda. Oo waxaan ku weydiisanayaa in Ciise ila jiro oo igu dhex noolaado weligiis. Igu caawi inaan noqon karo qofkii aad doonaysid. Waad ku mahadsan tahay jawaabta salaadayda. Aamiin. Isku halay ballanka Ilaahay inuu ku jecel yahay, inuu ku caafiyo, inuu kula jiri doono weligiis. Hataa tukatay, u sheeg dadka kale sida booyada, aabaha, awooga, ayeyada ama saaxiibka oo kale. Waxaadna bilowday nolol cusub oo xiiso leh. Waxaad la xiriirtay Ilaah iyo Ciise. Waxaana jira afar waxyaalood oo kaa caawinaya inaad jeclaatid Ilaah. Akhrisa buugga Ilaah ee Baabalka maalin kasta, waxaa ku jira boqolaal ballamood oo Ilaah kugu qoray. La hadal Ilaah, waadna kala hadli kartaa Ilaah wax kasta, iyo waqti kasta iyo meel kasta. U bari saaxiibadaada kale sayidkaaga Ciise. Jidka raadi si aad ula jawi kartid kuwa Ciise yaqaan. Waxaan haysannay waqti farxad leh oo aan idinku sheegi karno taariikhdii Ciise. Hadda, waa markiinnii ee u sheega saaxiibadiinna.